waxa runtii wax aad looga xumaado ah oo dhaqanka islaamka iyo kan soomaalida aan ku jirin ee dhacdadii ka dhacday ee magaalada Lascaanood oo runtii ee dhacdadaasi ku reebtay urkutaalo iyo argagax dhamaan ummada Soomaaliyeed meel ka soo joogaanba ee waa wax la yaabo dad Soomaaliyeed oo waddankoodii jooga oo haday noqoto hataa in isteed la kala degan yahay ee Soomaalnimada la tixgelin waayo oo maatadii iyo caruurtii la soo qafaalo ayagoon is-ogeyn oo shaqo ku maqan caruurtii guriga ay joogaan sida uu maqaalaha dadkaasi waxay ahayn dad Soomaaliyeed oo nabadeed oo xoogsata ah waxaana ku soo kordhisay deegaanka ay joogeen oo u faa'iideysay ayagana ka faa'iideystay markay saas dhacday hadda maqaal waxaan qabnaa hataa in xoolo iska badaa wax kale maxaan ku dhahay nool inay jiraan oo dadku ay muddo deganay halkaasi xoolo ay ku lahaayeen nool iyo moodba ay halkaasi ay ku manaafacadayeen runtii waxay noqotay arrin aan loo dulqaadan karin arrin ka baxsan bini aadanimada arrin taariikh reebtay dhacdo ah in maanta Soomaaliya dhexdeeda dad Soomaaliyeed sida loo soo raafo la tarxiilo waxaan runtii ugu jeedinayaa baaq reer Lascaanood oo runtii ay tahay meelihii geyiga Soomaaliyeed laga bilaabay xoreynteeda midnimada Soomaaliyeed ka shaqeynaysay salaadiinta joogta culimaudiinka dhalinyarada iyo haweenkaba arrintaasi in laga dhiidhiyo jawaabna laga bixiyo inta hadda la soo raafay caruurtoodii iyo ayagii aanis haynin iyo xoolahoodina waxaan runtii aad u codsan lahayn dadkaasi in la badbaadiyo xoolahoodii iyo danihii meeshay ku haysteenna la siiyo oo aanan maxaan ku dhahday gacan kale aysan gelin inta ku hadhay ee laga yaabo inaysan soo gelin raafkaana aan la beegsanin runtii maamulka Soomaaliland oo runtii aan isleeyahay kana filaynay in dad Soomaaliyeed oo walaalahooda oo isku dad isku diin ah in ay sidaa ula dhaqmaana waan ka runtii ka xumahay waana aaminsanahay dadka halkaa ku nool gobollada waqooyi inay dad dhaqan leh oo Soomaali ah raalina ay ka wada ahayn balse laga yaaba in yaroo kooban inay arrintaasi samaysay waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyey dadka dhibaataysan ee maanta dhibka u haysto beri weyn u dhici karaan inaad wixiina wax ka siisaan ood u gurmataan oo u ducaysaan waxaan u mahadcelinayaa dowlad goboleedka Puntland dowladda iyo shacabkaba gaar ahaan gobolka Mudug sida wanaagsanayd ay u soo dhaweeyeen dadka walaalahooda oo runtii ay dareensiyeen inay waddankooda joogaan weynay runtii way tahay hadday Lascaanood tahay iyo hadday Garowe tahay hadday Hargeysa tahay iyo hadday Baydhabo tahay iyo hadday Ismaayo tahay dhul Soomaaliyeed weeye marka runtii hadii hata tabasho ay jirto dee bini aadamku waxa la rabaa in qofka dhibaatada laga tabanayay la aadee ummad dhan oo iswadata oo aan la wargelinin oo caruurtoodii guryaha ay jiraan in lasoo tarxiilo waana si darro waana taariikh mugdi ah waana taariikh aan isleeyahay qof kasta oo Soomaaliya iyo qof kasta oo bini aadanimada garanaya waa arrin ku reebaysa ku taalo marka waxaan rajaynayaa arrinta ayada in laga waantoobo ummadda Soomaaliyeed midnimada laga shaqeeyo in la kala tagin kuwa hadda soo tarxiilay naftooda awlaadoodii caruurtoodii meel kasta joogaan adduunida Soomaaliya markaan qaxnay waa nala soo dhaweeyey waa yar tahay qof Soomaali ah isteed kastaba ha joogay dadkiisii caruurtiisii aan waddamo shisheeye ah nolol fiican aan ku haysan oo degan oo baasaboorro ka haysta marka qof Soomaali oo walaalka ah oo maata ah waa wax Soomaalida ay tiraahdo bermagayde yacni in awlaaddii iyo gabdhihii umulahay lasoo tarxiilo in odayaashii lasoo tarxiilo culimaa udiinkii la tarxiilo intaa inaga dhaqanka Soomaalida way ka baxsaneed Soomaalidu waxay u taqaanaa bermagayde waa dadka aan la taabanin weeye marka aad iyo aad baan arrintaasi uga xumahay waxaan rajaynayaa in ay noqoto tii ugu dambeysay waanan la dardaaramahayaa dhammaan guud ahaan Soomaali meel kasta joogtaba arrintaasi inaysan dib u soo noqonin gobol kastaba ha ahaatee.